wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaali laamur weynta jaamac xirsi gaani ayaa hay'adda waddaniga ee gaafa kala wareegtay deeq raashin oo loogu talagalay dadka qaba xanuunka dhimirka ku jira cisbitaalka magaalada Barbara waxaana goobta deeqdan ku sugnaa maamulka gobolka saaxil mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Barbara waxaana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay sarkaal ku hadlayay afka hay'adda waddaniga ee gaafa oo tafaasiil ka bixiyay deeqdan ay ugu deeqeen dadka qaba xanuunka dhimirka ku jira cisbitaalka magaalada Barbara in mudane wasiir halkan waxaa sharaf inoo ay maantana inaynu Barbara joogno oo aynu ku wareejinno agaasimaha cisbitaalka iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka in 100 qof raashinkood oo loogu talagalay dadka kufur ku saameeyay gaar ahaan dadka in cisbitaalka ku jira ehelkooda iyo dadka relatifkooda ee kala dhibaato soo gaadhay 100 qof wasiir waa kuwa 100 qof raashinkoodii insha Allah adiga iyo gudoomiyaha ku wareejin doona ay agaasimaha cisbitaalka magaalada Barbara gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka oo halkaas ka hadlay ayaa hay'adda gaafa ku amaanay deeqda raashinka waxaanu saaka ka gudoomaynaa wasiirada iyo waftigaba waxaanu ka gudoomaynaa raashin loogu talagalay 100 qof ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo tabaalooyinka dadka soo gaadheen inagu saaka joogna cisbitaalkii dhimarka ee Barbara anaguna haddaanu maamulkii nahay waxaanu ballan qaadaynaa biidmillaahi kariim inaanu gaadhsiino afkii loogu talagalay iyo gacantii loogu talagalay munaasabadaynu saaka halkanu joogno ee wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadu uu inagu soo booqday oo ah in maamulka cisbitaalka iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka ehelka u ah ama hayaba loogu talagalay in lagu wareejiyo raashin la xidhiidha baahidii ama dhibaatooyinkii ka dhashay xanuunkii COVID ama xanuunkii dunida saameeyey oo ay hay-adda WFP ay wasaaradda u soo marisay anoo mar walba u mahadnaqaya hay-adda GAFO oo muddo dheer cisbitaalkan gacan ku hayntiisa iyo xiriirintiisa hay-adaha iyo wax la raadintaba gacanta ku haysay ama kala shaqaynaysay maamulka cisbitaalka aan aad ugu mahadnaqayo waxaanu leenahay wasiir wixii aad gobolka ugu talagasheen ee raashinka la xiriiray oo guud ahaan 200 oo qoys raashin ku filan ah oo cisbitaalkana aynu 100 ku wareejinayno degmada kale ee sheekhna aad 100 ku wareejin doonto dad danyar iyo dadkii loogu talagalay guud ahaan gobol ahaan 100 qoys raashinkooda waanu kaa gudoonay wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaali laan hinta jaamac xirsi gaani ayaa si rasmi ah deeqdan ula wareegtay waxayna isla goobta ay ku wareejisay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee goobtaasi ku sugnaa runtii maanta booqashadaydani waxay ka mid tahay shaqooyinka iyaga waajibaadka dastuuriga ah ee aanu qaranka u hayno ama uu nafarayo xeer nidaamiyaha koowaad ee 2018 qodobkiisa 19aad kaasoo ay wasaaraddu u xilsaaran tahay guud ahaan dadka inta nugul ee bulshada reer Soomaaliland dadka dhimirka ah caruurta haweenka naafada kuwa laga tirada badan yahay iyo intii kale ee eebbe subxaana wa tacaala nagu duwo maanta runtii raashinkan aanu keenay ama quudintani ma aha tii koowaad ee gobolka saaxil aanu ka bilowno gobolka saaxil hay-adda gaafa waxay ka wadaa quudin soconaysa muddo sannada taas oo lagu quudinayo 4,500 oo qoys oo ka kooban 3,400 degmo ama deegaan oo gobolka saaxil hoos yimaada oo runtii lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 4,200,000 Maraykanka ah waxay ka mid tahay shaqooyinka iyagii tanina si gaara waxaanu u dalbannay in aanu dadka dhimirka ah iyo dadka laamiyada caruurta ku nool si gaara ay hay-adaha internationalka ahi ay u eegaan maadaama oo iyaga u xilsaaran yihiin sidaa aawadeed hay-addii koowaad ee noo soo jawaabtay ayaa waxay noqotay WFP waxaanu u dalabnay dadka ehelada u ah dadka xanuunsanaya waa 100 qoys raashinkood oo aanu cisbitaalkan ku wareejinayno
agaasimaha iyo maamulkiisa ayaa u xil saaran inay u gudbiyaan oo ay qoysaska gaarsiiyaan. Dhanka kalena hay'adda wadada Niigaagaalfa oo si aan baqadeysa caawinta dadka jilicsan ayaa wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska Soomaaliland waxa ay ku wareejisay deeq raashin ay ugu talagashay dadka danyarta ah oo saameynta xoogan ku yeeshay caabuqa COVID-19 ee ku sugan degmada Sheekhe. Maslax Salabaan 8 telefishinka Ariel Barbara. shirkadda dahab shiil waxay macaamiishada meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diri ku heli kartaa adeega e-dahab. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.